gudoomiyaha golaha guurtida Soomaaliland Saleeban Maxamuud Aadan ayaa kulan maanta wada qaateen Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo ah sarkaal ka tirsan ONLF oo dhawaan soo gaaray Hargeysa. Kulankaasi oo warbaahinta dibad joog ka ahayd ayaa markuu soo dhamaaday waxa warbaahinta si guud jira ula wada hadlay gudoomiye Saleeban iyo Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax. Ugu horeen waxa halkaas ka hadlay gudoomiyaha golaha guurtida isagoo soo dhaweeyay Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax. Odayaasha, aad baan ugu mahadnaqaynaa inayna soo siyaarteen tala iyo tusaalaba inagu kordhiyeen. Awalba waa laysahaa, laakiin maanta dee inaynu wejiyadana isbaranno. Waxay ilmo ahaan jireen hadday kala lumeen dib loo soo xusho, iyana way ogyihiin, iyana waa ku taliyeen. Marka aad iyo aad bay u mahadsan yihiin muddadii ay joogeen, dadna arkay, waxna waa u hadheen. Hadalkooduna kolley hawada geli. Idinkuna dee inaydin doorkaa ku lahaydeen ka qaadataan. Isna geystiisa waxaa halkaasi ka hadlay Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, isagoo ku ammaanay gudoomiye Saleeban ka soo qayb qaadashadii dhisitaanka Soomaaliland. Aad baan ugu faraxsannahay inaanu maanta soo booqanay gudoomiyaha golaha guurtiga Saleeban Maxamuud Aadan oo ah nin taariikhi ah oo ummadda Soomaaliyeed mug weyn ku leh. Aad iyo aadna ixtiraam iyo cizil loogu haya guud ahaan dadka Soomaaliyeed, shanta Soomaaliyeed meel kastoo uu tago waa abihii ummadda Soomaaliyeed. Runtii saan filaynay si aad u weyn buu noo soo dhaweeyey gudoomiyaha iyo guddigiisu. Horena shalay waa taanu la kulanay guddiga qaybihiisi kale. Sida uu sheegay gudoomiyuhu, wixii masaalixda ummadda ah ayaanu wax iska weydiinay, iska wareysanay, si fiican waa isula qaadanay. Saleeban Maxamuud Aadan waa ummadda Soomaaliya aabaheedii, waa aasaasayaashii Soomaaliland, waa nabadeeyaha runyada loo noqdo uuna runtii uu yahay Soomaaliland. Waxaan rajaynaynaa dadka Soomaaliyeeda kale ee Saleeban uu odaygooda yahay, aqilkooda yahay, garyaqaankooda yahay, inuu sidaas oo kale uga faa'iideeyo waqtigiisa, inuu mar kale ayaga dib isugu soo celiyo, nabadeeyo meelaha u baahan gurmadka degdega ah, uu gaadhsiiyo xilli ku haboon. Wax walba waxay ku fiican yihiin in la daaweeyo dhibaatada dadka Soomaaliyeed haysata hadda, ka hortag ma leh, laakiin bal in laga daba tegi karo oo Soomaaliland si weyn ayay u dhisan tahay. Markaan fiirinay golayaasheeda say u dhisan yihiin, waxaan aragnay golaha guurtiga oo Saleeban Maxamuud Aadan uu ka yahay gudoomiye. Waa Cabdiraxmaan Jumbo, Sam News TV, Hargeysa.